xili degmada xudur ee gobolka bakool laga daafuray talaalka xanuunka corona ayaa waxaa jira shaki ay shacabka degmada ka qabaan talaalka cudurkani oo kol hore isticmaalkiisa ay joojiyeen wadamo dhowr ah. shacabka ku dhaqan degmada xudur ee gobolka bakool kuwooda talaalka aan aaminsaneyn ayaa sheegay in uu ka baxay shakigii ahaa in talaalka uu dhibaato leeyahay. waxa ayna sheegeen in muddo 2 maalmood ah uu talaalka ka socday magaalada xudur ee gobolka bakool ayna qaadan doonaan sida ay sheegeen, gaar ahaan degmada xudur inuu ka bilowday talaalkii coronavirus. talaalkaasoo loo baahan yahay 95% mise 95% in la qaato, waana qaadanayna, waxaana diyaar u nahay inaan qaadano talaalka. bulshada ka shakisa waxaan ugu baaqaya talaalka wax laga shakiyo maaha, macnihii waa sida dabayshi iyo gowracateedii ilmaha laga talaalayo kala leway, wax dhiba ma leh, wax xanuun ma leh. ilaahay waa kuu rooyay, talaalku waa in la qaataa, waa nadiif. bulshadan hudur wali antoon ku sheeganaha oo kuwaacigelin ku sheeganaha ku faraana bahalkan talaalka la erhow, talaal eed muhiim ah ku hortagu eeda walanqobada wala dadka dunyada hata wala isku kuma maariyahaya dadka barsheyna walina nin sheegaha iniyoona leeyin amar ilaahay an jaray talaalkan dadkin hata shalay la talaalay meel la raayo sumgo goobto talaalanaadeen walina gadaan aragno madaas ka bacdi unuuna yaas talaalana dad guraa la sheegay xafiyaha madalaha gudba aragtiday talaalkan ay buuha COVID-19 oo lan gorda AstraZeneca may buuha horta maybe ku aaminsanaa intii markaa talaalka wadamada badan iyo caqabado ku sheegadeen walkala ku aaminsanaay, laakiin midiisa deeri degmada xudur oo dad badan oo cudurkii markaas ilaa iyo tumi ku qof marahay cudurkii ka dhiyeen markan may ba jeela markan intii insha Allah qaada doon talaalka hadaan ka sheekeyo talaalka coronavirus fayras aad baan u soo dhaweynayna aniga waan qaatay, waana lay baari karaa, haddana waa lagu celin karaa, waana lagu weydiin karaa, waraaqdeedana waan haynaa. maasha Allah, jazakallahu khayr. talaalkan meel badan oo soo laha ka sheegay oo talaalka coronavirus meel hebel ku bilaawday lagu raaw, laakiin lamadi maalmood la dhaafibba waliba ay muuqatay dhiirigelin oo dad oo la ka deeyay korosada madaxweynaha jamhuuriyadda iyo waliba mas'uuliyiin kale oo deegaankan roogda oo la duray oo talaalka qaaday. madan aragay naftatiitay rajahay gali oo aynaana qaadada talaalka cudurka COVID-19 waana iyadiyahan dhawaaya. madaxda qaranka oo uu hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulada qaarkood ayaa horey qaatay talaalka cudurka corona loogu hortagayo oo xilligani saameyntiisa laga dareemayo meelo ka mid ah dalkeena Soomaaliya. Zakriya Cusmaan Cabdi, warbaahinta City, Jawhar.